أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع صبتهاي مع السند كسو دوغادة ورقة برقاني ماي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدان نقوع صبتهاي سبسكرايب ساركو بيل كفرودا ورر كيو قدن بيي واما لنمو أربعة خضب حساسية ينوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوك حساسية كشفات جنرال إندا عادي جنرال جلال على الشباب مدلين اي واحد دي لي عيدة مدى دولة فدرال كصوماليا ساهاتي شك بضان ايو ابوري ورئيس او بيحيي ايو واحا او كويري جنرال جلال عيدة مدى دولة اي دي لي جنرال يوسف محمد سياد اندا عدى او ورئيس سيادة عدى كلمية مقالة مغدشا ايا شيغي ان جنرال محمد نور جلال او كرد انتاي ويرركي على الشباب كو قاضي هو توتيل كافريقا مقالة مغدشا كو اي صدن كي جنا ايو يوسف اندا عدى ايا سؤال بضان كاكياني قاب كوح او قرد عين هوتيل افريق وحي لغو اركي ميتكي جنرال جلال iyo waxa uu ka aaminsan yahay cid geysatay dilka jeneraalka oo qolkiisa oo kamid ah hoteelka afriq loogu tagay meedkiisa waxa uu sheegay in jeneraalka ay dishay hal xab oo qadaadka dhinaca dambe qoorta loogu dhuftay taasina aysan suuragal ahayn qof dagaalamaya in gadaal looga laga toogto wuxuuna intaasii ku daray arimo shaki badan ku abuuray oo ah xaaladii loogu tagay qolkiisa jeneraalka. Jeneraalka wuxuu ku sugnaa barandada qolkiisa. Barandada waxaa loogu tagay oo yaalay meedka jeneraal Galaal waxaana kor saarnaa nin shabaab ahay oo bomba F1 ahay watay. Waxaa kaloo meel hal mitir u jirtay yaalay nin kale oo meed awal shabaab ahay. Waxaa aaminsanaa inuusan ninkaasi meesha ku dhiman ee la keenay ama la soo jiiday qolka loogu keenay. Ayuu yiri jeneraal Inda Cadde oo wareysi siiyay idaacadda kulmiye Muqdisho wuxuu sheegay inuu dilka jeneraal Galaal u tuunsan yahay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwa harmacad oo halkaasi soo weerartay taasina uu ku cadeynayo laba sabab jeneraal iyo ninka shabaabka ahi ee watay bambada qol yar oo laba mitir ahi ayay ku wada jireen sidee dad dagaalamaya hal qol ugu wada dhinteen ayuu yiri Yuusuf Inda Cadde taasi macquul ma ahan ayuu yiri jeneraal Inda Cadde ayaa sheegay in sariirta ninka meydka ahi ee Al-Shabaab la soo dhigay lagu arkay farad dhiig leh oo cuskaday kuna sawirmay sariirta wuxuuna ku dooday in labada nin ee meydka Al-Shabaab ay la soo qaaday oo meesha la geeyay oo ah qolka jeneraal Galaal lagu dilay si kastaba ha ahaatee jeneraal Galaal ayaa dagaalamayay isla markaasina ciidamada Shabaabka ay la dagaalamay hase ahaatee gadaal iyo barandada ayaa laga toogtay taas macnaheedu ay tahay ciidamada harmacad ayaa gadaal ka soo fuulay isla markaasina halkaasi ka toogteen wuxuu qirtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab markii ay galeen hoteelka ay toos u abaareen qolka uu deganaa jeneraal Galaal dagaalka uu dhex maray wuxuuna intaasii ku daray in jeneraal Galaal uu diyaarsanaa kuna hubaysnaa qori AK-47 ah iyo bambaanooyin sidoo kale bistoolad uuna aaminsan yahay inuu ragga Al-Shabaab ahi isagu gacantiisa ku dilay inta aanan la dilin ka hor jeneraal Galaal isagoo ka hadlayay dagaalkii ay ciidamada dawladda ku galeen hoteelka ayuu cadeeyay in muddo markii aanay wax rasaas ahay dhicin mar kaliya xabado la maqlayay kadibna ciidamadu sheegeen in qofkii u dambeeyay la dilay oo lagu yaacay hoteelka wuxuu jeneraal Yuusuf Inda Cadde shaki badan ka muujiyay in qorigii jeneraalka la qaatay iyo in hoteelka oo dhan ay ciidamadii xaalufiyeen ama hantidii taalay ee qaateen wixii qaadmi kara oo dhan ka qaateen ayna wax lala yaabo ahayd in kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka la burburiyey oo waxba aanan looga tegin taas macnaheedu ay tahay haddii daacad ay yihiin ciidamadii harmacad ee soo weerartay waxaa la rabay in hoteelka ay kasoo fujiyaan kaamirooyinka si ay u ogaadaan dadka halkaasi soo weeraray iyo qaabkii loo soo weeraray hase ahaatee hoteelka markii la weeraray oo lasoo afjaray kaamirooyinkii ayaa la jajabiyey hoteelka wax waliba oo yaalla waa la qaatay jeneraal Galaal qolkii wixii u yaalay oo qoriga iyo bistoolada iyo bambaanooyinka hore ayaa loo qaatay waxa uu yiri madaxaya madaxda dawladda ayaa amartay in la dilo jeneraal Galaal laakiin waxaan dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo sidii ay wax u dhaceen ayuu yiri jeneraal Yuusuf Inda Cadde isla markaasina shaki weyn waxa uu ka qabaa ciidamada harmacadka halkaasi soo weeraray waxa shaki muujiyay kaliya ma ahan jeneraal Inda Cadde rag badan ayaa shakigaasi muujiyay in jeneraal Galaal aysan dilin Al-Shabaab laakiin se dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidamadii harmacad ee halkaasi ku dileen maadaama dhowr mar oo dawladda federaalka Soomaaliya horay wax ugu sheegay jeneraalka dhinaca kale shir ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka dhacay Dhuusamareeb magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa xalay ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Roble madaxweynayaasha Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kulanka ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb iyada oo sababta lagu sheegay in ay safar dheer soo galeen isla markaasina ay daalnaayeen
ayna u baahnaayeen nasasho. Kulanka ayaa madaxda waxa ay ku garfayeen dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la xiriira doorashooyinka xaqiijinta xasiloonida siyaasadda iyo amni ee dalka inkastoo aanan weli heshiis laga gaarin doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in shirarka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo kan maanta ka furmaya intaba ay yihiin kuwa lagu dhammaystirayo heshiisyada doorashooyinka ee horey loo gaaray. Maanta ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi ayaanan la ogeyn wuxuu ku soo dhamaad doono. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya shirkadaha diyaaradaha oo loo diiday in Dhuusamareeb u qaadaan Cabdi Xaanshi Cabdullaahi, sidoo kale madaxweyne Dani diyaaradiisii oo gebi ahaanba ka degta magaalada Cadaado asigoo laga sugayay Dhuusamareeb. Warar loo kala soonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in shirkadaha diyaaradda dalka ka hawlgala lagu amray in magaalada Dhuusamareeb u soo qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaanshi Cabdullaahi. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha ayaa laga soo xigtay in amarro kala duwan oo ka soo gaaray dowladda federaalka iyo galmudug loogu sheegay in aysan Dhuusamareeb u soo qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in uusan raali uu ka ahayn in guddoomiyaha aqalka sare ka soo qayb galo shirka wadatashiga dowladda federaalka ee maamul goboleedyada dalka ku yeelanaya caasimadda galmudug. Guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa shalay warqad codsiya u diray madaxweynaha galmudug, hase ahaatee qoorqoor ayaanan u soo jawaabin, kana aamusay dalabka guddoomiyaha aqalka sare. Shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa looga arrinsanayaa khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana shirkan ka qayb galay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada kale. Si kastaba ha ahaatee, diidmada loo diiday guddoomiyaha aqalka sare ayaa cawaaqib xumo ay ka dhalan doontaa shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, diyaaraddii Saciid Dani oo ka degtay magaalada Cadaado, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa galabta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug. Madaxweyne Dani oo aan la ogeyn sababta uu uga baaqday inuu ka soo dega garoonka Dhuusamareeb ayaa safar dhanka dhulka ahi uga ambabaxay Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu ka cabsaday markii uu ka degayo garoonka diyaaradaha in lasoo duqeeyo. Waati xalay garoonka diyaaradaha ilaa Dhuusamareeb magaalada madaxtooyada lasoo duqeeyey oo ciidamada Al-Shabaab ka tirsan hubiyaal ay kusoo garaaceen. Dani oo cabsidaasi qaba ayaa ka degay Cadaado isla markaasina lugta soo tumaya. Calansida media ayaa ogaatay in amni ahaan uga degi waayey garoonka Ugaas Nuur oo xalay meel ku dhow Al-Shabaab madaafiic kaga weerareen madaxtooyada galmudug. Ciidamo badan ayaa galbinaya wafdiga Saciid Dani ee safarka ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, welina shirka ma furmin, isaga ayaa la sugayaa. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa xaaladda shirkaasi oo durbaba ku bilowday mid khilaaf ah, isla markaasina aan la ogeyn sida uu ku dhammaan doono. Madaxweyne Farmaajo oo wakhti yar u haray caawa madaxweyne Farmaajo ma ku hiyan doonaa magaaladaasi waati xalay madaafiic lala dhacay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka oo weerar culus ku qaaday Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahaliil Biixi oo qaraabad dhow lahaa madaxweyne Farmaajo oo kormeer ku tagay fariisimaha ciidanka xoogga ay ku leeyihiin duleedka beled Xaawo, halkaasi oo toddobaadkii hore dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Taliye Tahaliil ayaa sheegay in duleedka beled Xaawo ay isku aruursanayaan maleeshiyaad. Uu sheegay in dowladda Kenya ay gadaal ka riixayso kuwaasi oo raba inay carqaladeeyaan amniga ka jira gobolkaasi. Sida uu hadalku dhigay, jeneraalka ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu sheegay inuu dano siyaasadeed oo uu xukunka ku dheeraysanayo ka leeyahay warbixinta ay guddiga xaqiiqo raadinta IGAD ka soo saareen xiisadda ka dhexaloosan dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ayaan darro ahay maanta waxaa cad oo meesha ka muuqda in ciidankii siliga ka soo gudbay oo madaafiicda soo ridayay oo xerada ciidanka Kenya ku dhex jira in madaxweynaha Jabuuti oo yiraahdo Soomaaliya ayaa gardaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dhiggeeda Jabuuti u jeedisay eedeyntan lamid ahi, taas oo ay ku sheegtay inay la safatay dowladda Kenya maadaama guddigaasi xaqiiqa raadinta ahi ee loo diray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kuwaasi oo badankooda ay ka soo jeedaan Jabuuti. Guddigaasi ayaa waxaa lagu iclaamiyey shirkii 20-kii bishii December ay madaxda IGAD ku yeesheen dalkaasi Jabuuti, waxayna dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay warbixintooda mid lala yaabo, isla markaana sheegtay inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay soo saareen warbixin hal.